adiga hadaa ku darsado aanan shalay waxay ahayd gabadh markaad muqdisho markaad fiyuuskaad ugu samayn jirtay intaan ku soo wacay baa waxaa ku dhahay naagtaas qoraalada iyo erayada ay qortay magacaantay sheegi doonta baa ku dhahay aniga magacayga ayaa ku jira naagtaas baan ku dhahay hadday wax iga kaa weydiiso magacayga kuma jawaabi kartid intaad baxday baad u tagtay mawraaqadii baad fiirisay magacaanta ku jirana kamid baan ahaa markaas ummadii meesha fadhidaa ku qaylada waxaa tiri nacalaa maxay ku yaal qof baa meeshan jooga sumeer ruufiyaan oo u adeega aniga adinaa ruufiyaan kuusoo dirsado waxaan ka awoodaa dadka dhan adiga a wax kula duubaya dhan inaad dhammaanto intaa ruufiyaan ka wada dhigtaa kaa wada gato ka gudubataas laakiin aniga inaad meelna soo fadhiisatid nin raga facaaga intuu kusoo fadhiisay uu ku dhaho naagtaada iiga hadal ani igamaba hadli kartidba waa hadda haddii anagoo isqab anagoo hadda kala tegna iska dhaa anagoo isqabno aadan iga hadli karinba anagoo isqabno aadan iga hadli karinba because afaad igaga hadashay inuu kugu yaalo horeyso midda kale jacaylkan iyo wanaagan iyo aabbaan ahay iyo kankan ma hadday kugu dhalatay ma labadan bilood ee lasoo dhaafiyo saddexdan bilood ee lasoo dhaafiyo ilan hadda bilyaan halkii sana xataa fuul uma ahan bishii halkii sana ka gashay xataa umaysan dhammaanine ma hadda ayaa bilyaan inaad dhahdid aabbaheedaan ahay oo faan lasoo istaagtid there is no way aad bilyaan ugu faani anigu bilyaan weligeed waan karsanaana ad aabbahe tahay laakiin weliga iyo allaha horta bilyaan inaad sheegatid baaba ceeb iyo calaamo kugu noqonaysa bilyaan